السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا ونكسن داوضيال إذن هانتين بميل كستاد دافاها دوني دا كتشوكتان هل كانوا تلفشن كيسار حرونتي سقودة مقالة دا هرقيسة داوضيال كسور دوادة وروي حدال كقوده سيقود هان بعالم كبنغا سوقاري وركنا وحيد لسعوتين يا هديا الله وودة لرها لك النقطة أنا محمد فارح بليه قضب بدا يستارتي في وقدور كرولينا وحكمي دا xisbiyada mucaaradka Soomaaliland iyo xukuumadda oo ku kala aragtida duwan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo la filayo in sanadka 2019 ay ka qabsoomaan Soomaaliland xukuumadda Soomaaliland oo war saxaafadeed ka soo saartay mowqifkeeda ku aadan xogayii qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo Soomaaliland sagaal qof ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay magaalada Beer ee duuleedka magaalada Burca xarunta gobolka Togdheer. Qaar ka mid ah ururka naafada ee Soomaaliland ayaa cabasho ka muujiyay in miisaaniyaddii sanadka laga saaray waxaana ay fariin u direen madaxweynaha Soomaaliland. wararka caalamkana shilkii diyaaradaha ee ugu badnaa 2018 ayaa la soo bandhigay dowladayaal intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka Star TV ugu doorka rool leh inta aanan u gudagelin qodobadaasi iyo qaar kaloo faahfaahsan ku soo dhowaada qadar xayeysiisa